بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة وهذا دمانتين با سينا شار قرية برنامج كو حوغا وبرنامج دق دقا وحوي سيدة الأركسان وحوي رسل وساري هي جمهورية فدراك الصومالية مدن محمد حسين روبلة إيو سودن شير سودن مليان هايستا يكوحنا حراش قران وكوهن شبيسة هدي آن وينو وحا آن دونينو وحاوي محاك ولا ذا حمر واقوبينا حمر واقوبينا وانا لغو كلا ياعيا سؤاشا ما يشا تعالى هدبا وحاوي محاك ولا ذا يا لغا قوبيا حمر حمر يا لغا قوبيا يا سي كل مانا يا مقران يسا واعي عدا كل مانا يسا ميان سي بني آدم كنو ولين حمر مقال هذا حمر ليرا عاسي مدى ليرا هدو Soomaaliyeed miyaan bini aadan aanay ku noolayn bal hadoo fursado wararkii ugu dambeeyay waa dhageysateen baan u maleynayaa caawa wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in waxa weey maxaa ku raadayay magaraysa ilowba ilow ay tahay in 30 million haysta la siiyo jaga muhiima ama wasaaradda amniga wasiirka amniga uu ahaado ama wasiirka duulista maxaa ku raadayay hawada uu noqdo ama wasiir maxaa ku dhaa meel muhiim ah jooga si uu wadanka Soomaaliyeed ugu curiyaamiyo waxa weyn maxaa ku dhaa in taa lagu dhaa taa maganaysa lagu basbaaseenayo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo taa in lagu basbaaseenayo hadii taa yeeli la weydana lagu toojar gareynayo dalka dagaal baa ka dhacaya marka ayaan darada meesha taala 2022kii waxa weyn maxaa ku dhaa 10 years after ayaa waxa ku hanjabayaan waxa weey maxaa ku leedahay wali waxa weey muqdisho ay dhig u xil qabtaan miya muqdisho 30 sano ka badi miye wali dhig waxaan u aaman tahay miye wali qaxo aaman tahay miye wali dhilo ay magaranaysa u baahan tahay wali miye dhig u humo u hamoomaysa wa wax aad iyo aad looga yaabo weey waxaan islaanay 4 million ee la yiraahdo caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed bay degan yihiin ee muqdisho 4 million yaan bini aadan ahayn miyaanay samac lahayn miyaanay basar lahayn miyaanay indha lahayn miyaanay dhega lahayn miyaanay wax arag miyaanay wax maqal miyaanay arag caalamku meeshuu marayo bini aadanku meesha ay marayaan miyaanay arag waxa weeye 4 million ee waxa weeye maxaa kula muqdisho jool goormay caqlisanaya wax walba way ku dhaceen waa la qarxiyay waa la laayay waxa weeye maxaa kula waxa loo dhigay waxa weeye maxaa kula isbaarooyin baa loo dhigtay waxa weeye waa la magaraysa waa la kala iibsaday wax kasta waa lagu sameeyay dadka xamar ku nool ummadii Soomaaliyeedna way halaageen iyaguna way halaageen welina halaagii bay aaminsan yihiin oo ay qabaan oo sacabka u tuu weli ay magaraysa u ooman yihiin subxaanallah waa wax aad iyo aad looga yaabo waa wax aad iyo aad looga xanuunsado waa wax aad iyo aad looga magaraysa subxaanallah looga dhinto waxa isweydiinaynaa inkastoo waxa weeye dhalinyaro wanaagsan oo ay ka mid yihiin waxa weeye gudoomiye maxaa ku leedahay Cali Yara Cali waxa weeye maxaa ku leedahay Farxaan Qaroole waxa weeye taliye Odowa waxa weeye rag geesiyaala inkastoo ku jiraan waxay leeyihiin waxa weeye wali Mooryaanti way joogtaa wali Mooryaanti Muqdisho way ka buuxdaa hadaba su'aasha meesha taalla in isweydiinayna Muqdisho miyaana culimo lahayn Muqdisho miyaana dhaqan lahayn Muqdisho miyaana diin lahayn Muqdisho miyaanay bashar ahayn miyaanay insaan ahayn maxay waxa weey maxaa kula iska daa waxa 30 sano ayay inoo garanaysaa maxaa kula farajka Ilaahay soo diray Ilaahay saad aad baan ku salaamayaa doontay Allah aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhamaan deeqa iyo dhamaan timooda salaamaya 30 sano ayaa waxa weey maxaa kula daa ka bacdi ayay inoo lahayn Muqdisho goormay bogsanaysaa Muqdisho goormay miirsanaysaa Muqdisho goormay soqon noqonaysaa Muqdisho waxa weey maxaa kula daa bal hadoo fursad Muqdisho Muqdisho wax la yaab leh baadi miyaanay culimo lahayn Muqdisho war Muqdisho miyaanay dhaqan lahayn war Muqdisho miyaanay dhalinyaro lahayn war Muqdisho miyaanay maxay baxaan kula hadayay magaranaysa maxaa kula miyaan bashar ku nooleyn miyaan bini aadan ku nooleyn maxay tahay Muqdisho baladofris sidee bay ugu hanjabi karaan wiilasha yaryar waxay ku hanjabayaan heshiis ay la soo galeen Kenya heshiis ay la soo galeen waxa weey maxaa kula hadayay Ingiriiska heshiis ay la soo galeen waxa weey cadawga ummada Soomaaliya Imaaraadka ayaa dalka loo burburinaya xoogaa yaroo sandareertaa oo loo ballan qaaday ayaa dalka loo burburinayaa ma waxaasaa dadka Soomaaliyeed ay yeeli karaan Soomaaliyeed
وحول كيرة محاكل يونس يا مجنس عنك عايو موحى ساعة عقل يا بيبلي عليكم فرينت الجودبية ولا غير وجاية وجاية هداي دقن شليهين هداي دقن ليهين وايو وين رونت الشجنة ما هداينا المحاكل هذا قول حق ولو كان مرن هداينا رونت الشجنة وحكة حبة الشجنة ويا صدنا صندود أيام مقدسة أي سبب واحد وما دسوا مالية قح يا بابا يا بركة يا باهي يا قاتشو يا سلع يا سحرير يا كفسي يا مقفة يا مشاكل وراي صدنا أي أهل واي صدنا كاسنا وحساو قالنا وحي معزم مقدسة محاي مقدشو أي أقبطي دات كيدا محاي أقبطي أفرنين أو توق بهبا مقرنة سمحاكو لادا ومد صومالي أفكو بلغانا يه شعب كي مقدشة آوي دال يردي مقدشة آوي قبله مقدشة آوي عقلوليه مقدشة آوي محاي كنو ليه وعذابين إفكي كو عذابين إفكا أيه كو عذابين بلا دوفر سوك ساقا ما وانساقا من دوانا نور مايو وانساقا من دوانا إن شاء الله لكن مسجر كي إغا صوعا قفكي دوني ينو ساقا بتو مسجرك إيجا صوع إن شاء الله بإذن الله الكريم مركه وحنو لنا هاي مقدشو وحنو لنا هاي ما أنت محاكو لذين ملحوين محمد عبد الله فرماتشو وحلليه يهي دلكن وحوي إنا بابنو أيان دونينا مركله صد سنة كبعد أيار الربع مشهر كاير أسوار دعا إذا ماذا قلب كسيدا وحوي إيه مقرنس حقاق إيه رشقالها صم أيال دوني يا إن لدعو وحل ربقات كي كيني إن دبلو سوعليو si magaraysa looga taajiro shakhsiyaad kooban si ay uga taajiraan oo umada Soomaaliyeed ay dhalkood magaran samca kula u waasiyaan oo ay u baabiyaan barado fursada ayaa waxa la rabaa saddex magaran samca kula daday magaran samca kula kooxyar yaani sodon milyan haysta oo kale Maxamed Cabdulla min kale yiraahdo Maxamed Xuseen Rooble waxa uu noqday waxa weeye mid ka fog sodon milyan haysta mid ka fog Axmed Madobe mid ka fog ninkii la oran jiray maxaa kula dani كوحدي حال عين الله يا بني مد كفوق عبد الرحمن عبد الشكور مد وحوي لقعد حظ الله يعني سقو عركتي دي سي عقل جي سي محاكل دني ما دي سان مد ملكو مرين لكن وحوي محاكل على وش أديكتو والله وش قيستو وعقلي وحوي محاكل هذا عن سقو مجنس مع كمرة بل هذا سبحان الله سبحان الله وش قينا يا أو أديك والأركسين ولا ليه من تالا تجا وات كأركسين نكاس وحنا فسر وحفسر هذا نوقف له عشر نوقف له قاب كي أولاد ما يمعوسا ويقول عليه نكلا يرى المحاكم الأورو كنياتا قاب كي ورقه لو وصل نبي وصل نبي نكلا يرى بارس جانسون وعدي ما عدوي بلا دافر سلا وإهانه وحنا كوه هاي السنة نكلا أورن شريف فارح عبد القادر إيو حسن شيخ إيو وحيابي عين كوه هاي السنة قبل سيد أولاد ما يشري أيال أورو أولاد ما ي وبارس جانسون أولاد ما ينكل mission kibu fulinaya mission ka ayu doonaya waxa way maxaa ku iftiin ka yar soo baxay ciidamada yar ee dhismay iyo magaranaysa maxaa ku sharafta ay karaamada soo noqotay ayaa magaranaysa lagu duminaya ta ayaa lagu duminaya markaas ka shaqeynaya oo leeyahay diyaar baan u ahay inaan baabiyo diyaar baan u ahay xamar inaan dab galiyo diyaar baan u ahay xamar inaan ololiyo taas ugu leeyahay waxa la hortaagan yihiin oo madaxweyni jamhuuriyadda uu leeyahay warbalukaadi iyo magaranaysa maxaa Axmed Cabdi Kookaari qorqor iyo maxaa ku raaday gudoomiyaha magaranaysa baarlamaanka waxaan warbalukaadiya warbalcagta u dhiga war dalka haynagu war dalka haynaga duminina war dadka haynaga laynina war haynaga barakicinina war dalka inaga ale war dadku waa dadkeeni war islaam baynu war ilaahay subxaanahu wa ta'ala waynu dhimanayna war dunyada waynu ka tageyna abhim baa socota iyana waxa inay gawya gashmale gawya gashmale hadii aanan helin ninkani waxa uu rabo hadii aanu helin oo magaranaysa ama wasaaradda amniga aanu noqon ama wasiirka dawladda hawada aanu noqon labadaana waa la idin sheegay waxa laga helayo waxa ku duugan waad maqasheen qaadkii in la soo daayo oo waxa weeye midna qaadkii mashruuca qaadkii baa waad maqasheen inuu magaranaysa maxaa kula la soo galay waagii dhawayd uu soo galay inuu qaadka soo deyn doono ninkan marka iyo Axmed Madobe iyo waxa laga wada shaqeynayaa in qaadkii Kenya la soo daayo qaadka Kenya maxaynu ka helay inagu maxaa inaga soo galay walaalyaa maxaa inaga soo gala Kenya waynu ognahay sida dagaalka inagu la jirto bala doon fursada cadawgaagi baad dhaqaalahaagi siinaysa oo ku maal gelinaysa cadawgaagi miya dhaqaalahaagi ku maal gelinaysa si uu hubi iyo maxaa kulada u siisto kugu siisto bala doon fursada waa aqliga Soomaalida waa aqliga Muqdisho aqliga Muqdisho ee caayaya ummada Soomaaliyeed waxaan aqbali karamaaha wax la ogolaan karamaaha wax magaranaysa maxaa kulada ay runtii waxaynu u baahanahay Soomaaliyeed inaynu meel iska taagno oo aynu go'aan ka qaadano oo aynu waxa weeye caasim Muqdisho hadii ay u hoggaansami waydo awaamirta Cali Yare Cali awaamirta maxaa kulada magaranaysa maxaa kulada Farxaan Qaroole abwaamirta waxa weeye maxaa kulada General Odawa
أموامير تفهد ياسين أوامين تياسين فري هدي أوه جان سموي وحال ربع شعب الصومالي إن طلابك قادم طلاب الصحة إن إنك قادنا وأين جحوي ماشم أين سيب مقرسك جورا دمان تينا إن إنه محاكل على صو القرطان قفك الصومالينا أو الصومالي دو وأين تصاقر تسيش الجري برنامج كولاليا وأين تصاقر تا وفرين تن أد جارسيسا وحوي ماش الله يراه ضع حمر هديد ضد أمني أيكون له هديد ضد دمير لو إنه أركينا أضيال نمان أضيال شاكتا وحوي جن عس عس وجن عض عض وآخر العبر تشوجا وإنه أركينا أيسوس أورون يا محل تاجر صنعي رابلا تاجر صنعي problem tagar san ma problem du ku tagar san illa aadifa maye illa waxa weey maxaa kulada waajifada qoyska mooyaan wax kale kuma taageeriyan damir kale ma laha wa ina wajadna aabaana warheer hebel weeye reer hebel mooyaan wax kale oo ay ku taageerayaan haba yaraatay ma jirto cadaaladi ma jirto sharafi ma jirto karaama ma jirto amgaran subhanallah walla dofriso waxaan u baahanahay inaynu kuwa u aqli celino wa haday aqli leeyahay waxaan u baahanahay inaynu fariintan gaadho waxa way maxaa kula culimada waxa way rabaaniinta ee magaalada muqdisho waana warfadhiga ka kacay ilaahay alayhi salaam rajul rashid wad aragtan afghanistan wad u jeedan afghanistan wad u jeedan sida xaalkeedu yahay wiilal idinkoo kala oo wadaadaay magaran samxa kula day ka saaray waxa way maxaa kula day mareykan iyo ingiriis iyo reer yurub oo dhan waxa way wadada qabatsiye warmaydinka idinka sida wiilal yar yar inta la idin soo adeegsado ayaa maxaa ku leedahay sharaftiina iyo karaamadiina lagu duminaya culimada Soomaaliyeed dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolow ma inta la ino soo adeegsado dabaqoodiyal danaystayaal waxa weey maxaa ku leedahay nimanka way joogen Afghanistan way joogen 300 oo kun oo ciidamada loo dhisay dawlad baa u dhisnay aaway wixii aaway wiilal maxaa ku leedahay magaraysa moralkoodu birka adag yahay ayaa ka hor yimi oo yiri no way dalka anaga ah وينك كبحنا وينك كبحنا وحنا ربي يلا وشوا وحن لنا هاي وحن لنا علماء وين موقف كنا استكتر دل كم وين بتبادسان مساجد دم كشرينا وهل كاسان مجلس القرآن كآخرينا وهل كاسان وحوي معكلو الشيخ بشير باديدي الشيخ بشير باديدي مساجد دم كشرينا وهل كاسان وكد عينينا سعون ويدي رأنا محمد بكسعون ودي صلى الله عليه وسلم والله أن الله يرحمن دجال قال وجهاد waxa way maxaa kula day ka horta cadawga diinta cadawga islaamka ka horta baan la yiraahdeen la do fursada waxaan leenahay culimada Soomaaliyeed ee rabaaniyiinta meel kasta joogaan war dalkan uu istaaga ilaahay ka cabsada oo dalkan uu istaaga rado oo dalkan difaaca oo dalkan waxa way meel buu u socdaa horumar waxa way maxaa kula day waxa ka dhiman garab u noqda oo akhlaaqiyadka iyo dhaqanka wanaagsan iyo suluuga wanaagsan ilaaliya waxa kaba dawladnimada oo isgarab taaga dawladnimada booska boosaska banaan ee idiin banaan buuxiya oo dacwada faafiya oo magaranaysa maxaa kula hay'adda magaranaysa maxaa kula al-amr bil-macruuf iyo maxaa kula da keena oo wiilashan aad waxa way arkaysaan ee shisheeyo ay adeegsanayaan ee awaamirta laga soo siinayo London iyo magaranaysa Nairobi war gacanta qabta war ilaahay ka cabsado gacanta qabta oo waxa jiraan dalkan Soomaali baa leh dalkan muslimiin baa leh dalkan anaga iska leh dalkan anaga ka wada hadlayna ninkii diidana qabta warmiyaan aawe aayadki ilaahay subxaanahu wa ta'aala wa inta daifatan min almu'minina hadii laba daifo laba group oo muslimiin ay isqabtaan war inaad dhex gashaan suudiin maaha culimoy soo inaad dhex gashaan oo qolada garta daran aad garansa aad qabataan qolada gardarrada wada ee cadawga u shaqeynaysa ee diidaysa awaamirta dalka inay hoggaansato dastuurka inay ilaaliso oo diinta inay ilaaliso soo inaad ka hortagtaan ma soo aad ilaahay subxaanahu wa ta'aala amar rabbi ma soo ilaahay din ma abrin maxaad u aaminsantiin xaggee jirtaan subxaanallah waxa leeyahay ummada soomaaliyeed الله سبحانه وتعالى وحنو قبر يا دادك مقدشة كنو على أفرت مليانة وحا إذن داوانا يسالح 8 مليان أو صماليات با إذن داوانا يا وأد كو عيارتين محاكولا صدو سنة أد كو عيارسين عقل قود أد كو عيارسين ودد نمد أد كو عيارسين ودين تو أد كو عيارسين وشرفت أد كو عيارسين وكرابة أد كو عيارسين ودوني آخر بعد دي دين صد مقرس اللح 8 مليان والله دو فرصة واحد مقفياشينا iyo magaraysa hoggaamiye kooxadiyadina baan sida u dhalan rugay waxa sababtan wax weyn inaad caasimada haydeen dalka idinku caasimadu tihiin ayaa sababtay la doofis oo aad gabteen mas'uuliyadda dalka aad gabteen marka waxaan idin leeyahay ilaah ma taqaanid buu kuleeyahay ilaah kama ilaah ma taqaan ilaah ma subhanallah ilaah xaq baan ku hadlayaa
بلا دوفر صدا حرونتا شيء يقول حق ولو كان مرن رونتا أيين وكهلا ينور على يال وحن لنا يدك الصومالي مدن وحويني مدن مدح ويني هيالي دول مهيالي مدن مدح ويني دول مهون أنا وان كلت لي واهر أنا كلت لي بلا دوفر صدا وأنا كل وردتك سود ويسأل ومد ولا بين ده لا ذا ومد ولا بين ده لا ذا ومد ده جهد وما ده جهد وعلماء والعلماء السود ويسو والعلماء اللفظ بخطاب والعلماء وحي كوكو عسلا هذا وشاك والعلماء كوكو مقرنسا كل شقية ما واهوران كوكو ما يري انت سك هوسة يا سك دار با سكر با بوانوري والعلماء او يارو الله تشو ودالك وحاوين محاكو عدونا الله تشو والسود ويسو وليدون كونا علماء إلهي كعب صلا إلهي كعب صلا ودالك إلهي وقبقى دالك إسلام كإلو شرف كعا إلو كرم كعا والدور كي نبوحية كالنتي للدولة لماذا وحكبرنا ماشا يكبرنا انت والدول بوس كي نوي وبوسكي نوي بلا دوفرس داد كان وا مسلمين داد كان وا مسلمين داد كان وا اهل مقرس مقرس سبحانك وهي وباهين نظام بي وباهين داد كان نظام وناكسن واي مقرس سبحانك الله اي كدغان بي وباهين نظام كوناكسن كوما ايمانيو سيده عاد ربتان او كليام هل مالن كوما ايمانيو وخربا بروسس وخربا ودو وخربا مالن بدغخين ان لا سارو وخربا مالن بتلاما ان لوو درو بو دونيا بلا دوفرس way gaban adiyad marka waxaan leenahay culimo soo baxa si shargaray walaaliyal oo geeya xamar geeya xamar geeya waxaan leenahay caasimada muqdisho ee xamar lama aqbali karo 4 milyan ee Soomaaliyeed ee muqdisho ku nool lama aqbali karo waxa weeye conflict dambe oo shisheeye soo abaabulay oo London iyo magaran samaxaa kulay Nairobi laga soo abaabulay iyo Dubai laga soo abaabulay ma aqbali karaan dadka Soomaaliyeed nikala yar Maxamed Xuseen Roble waa shaqaale وشقالة إمارات وشقالة وحوي محاكو لهذا مقرنس محاكو لهذا كينيا وشقالة أهورو وشقالة مقرنس إنجريز وشقالة الشيوي وحايدين عديي أو مقرنس محاكو لنكلا يراه نكي حدبي اللي ورنشري حسن حدبي أيا عديي أو يري وحا نكوه شيني إنا اللعب دونا نيمارات بلا دوفرس وحوي كودة غالبا وحكواتي وينو عديي أو يروي غابحي فهد ياسين وحي لقول الدقال ميوم حي وحا لالا الدقال لما يا ماها محمد عبد الله فرماتشو صوماليي سويددك الرئيال مقدشو ماها وحا لالا الدقال لما يا محمد عبد الله فرماتشو لكن وحا لالا الدقال لما يا سيستم كدولة نما دا إرسان قضيب لالا الدقال لما يا دالكنا مرابان دولة نما مرابان وحانا إن بدن مرخانتي كاا مرخانتي عاد وحان كرناهي إن دادك الرئيال مقدشو ولابا غيبود وي دادنا وادد سو شرين أو عاصمة ده دجران شري دادنا وادد سو جلوتيا أو حوي محاكرة أو مقرن سمحاكرة حلقي بربر كيمي دادك بربر كحلقي بربر كيمي وحوي ما أي ربان إن بدن أو كم دي دولة دي ما ربان because وعكوا أبسدن وحوي محاكرة هتي أنا إلهين بيهلك هنتي أنا إلهين بيهلن سو صدق كسنة دلك دولة لأنتها وحي هلن وحوي محاكرة ما وحوي المحاكرة العشر الآن وعكوا لهم قريه وما ذي كوا أبسدن وحوي باريه بيكو هبسدين مركا وحوي وحي قرشود وحوي إلا إنتا مقرنة سمحاكو لا دادكي نولكان لها أما قريهان لها إنتا وقف قف كيسي وكنو لياي وحوي وعينا لصانقن وعينا دولة نمارانا عيد قرانا يسا قريهي لدقي عيد قرانا يسا باريه عيد قرانا يسا وحوي محاكو لا خادتكي عيد قرانا يسا إلا إنتا أي كنو شاي وحوي محاكو لا وعينا دالكي دقان دقين وعينا دالكي دولة دياشن داد بيسيدا فيشن كودو تاي dad bay sida fishan koodu tahay dad bay sida aragtidoodu tahay dad baa nooca ku shaqeynaya maxamed xuseen roobla kamida because waxa weey maxaa kula waxan wuxuu ku diidaya dawladnimada wuxuu ku diidaya dawladnimada raisul wasaara laga dhigay madaxweyni isagaaba loo saaray dalkii dhamaag gacanta laga saaray ma inuu 20 milyan ka xukuma ka ka fikiraaba mustaqbalkooda adduunkooda aakhiradooda iyo horumarkooda ma inuu ka fikiraaba walaalayaal mise waa inuu ka fikiraa waxa weey jeebkiisa billaah aleekum billa almaynu jeebkiisa ka fikiro oo inta yare uhuru ugu ridayo iyo inta yare Boris Johnson ugu ridayo ma inuu ka fikiro baa loo doortay mise inuu u ka fikiro mustaqbal iyo magaran sabxaa kula iyo sharaf dhaqaale wax walba uu abuuro sodo magaran 20 milyan ayaa loo doortay la doofirsada maxaa lagu difaacaya maxay ku difaacayaan kuwa difaacaya maxay ku difaacayaan wayna suwaydina way وأنا سوي دينه ضدك الصومالي هذا وأنا لحسابتنه وأنا حسابتنه وحن لا يهيد لن يرد غير مقدشو لن يرد غير مقدشو شرفت له قيمها بضن له أي كم ديهين محاكو لهذا قامي ياشا روحي قاعة هدا ينوچو قاعة أي مقرنس محاكو له فرحان قرو له نكلا يرهد محاكو لهذا علي ياري نكلا يرهد جنرال أذواه نكلا يرهد فري نكلا يرهد فهد ياسين لن يرد أسو حوي محاكو له ورد لن يرو راع لن يرد راع
dad ka fishin kale waxa weeye adduunyada ilaahay waxaanu nahay dalka ugu qanisan baynu nahay adduunyada dadka ugu qanisan baatiin adduunyada dadka ugu jeeniyoosan ee ugu firfircoonsan baad baa ugu maskaxda furan baatiin waad arkayseen inamadii yar yaraa ee magaranaysa maxaa kula hadda soo dhigay bandhigayay wiilkii yaraa baabuurka sameeyay baabuurka soo bandhigay jaamacadda Hormuud waad arkayseen dadkan haday fursad helaan iyo waqti yar baan dayaxa sheegaysa aynu ku tagaynaa maxaa kula hadda ee magaranaysa maxaa kula maasama meelaha u sarreeya caalamka walaa doofirso xidigaha aynu u tagaynaa waan laynoo ogolayn inaynu fekerno baan laynoo ogolayn inaynu nafisno baan laynoo ogolayn waxaa la rabaa in laynoo fekero in innaga laynoo inaynu inagu fekerno lama doonayo laakiin waxaa la rabaa in laynoo fekero baan rabaa in Boris Johnson inoo fekero in Uhuru Kenyatta inoo fekero in Maxamed bin Saayid inoo fekero in magaranaysa Ismaaciil Cumar Geelo dictator inoo fekero waay waay miyaan ilaahay maxaa ilaahay ku siiyay maskaxdaada maxaa ilaahay miyaan bashar ahayn miyaan bini aadan ahayn miyaan bini aadan uuman ahayn miyaan ilaahay aqli ku siin maxaa see lagugu fakaraya adiga see adiga dalkaaga dab cadow magaranaysa Soomaaliya lagu soo hoggaaminaya maalin walba sidee dalkaaga cadow Soomaaliya lagu soo hoggaaminaya impost wax la qaadan kara ma walaalayaal waa inaan dalkeena difaacnaa waa inaan dalkeena difaacnaa waa inaan sharafteena difaacnaa waa inaan karaamadeena difaacnaa Muqdisho waxaan leenahay Muqdisho ka yeeli mayno munaafaqada iyo magaranaysa maxaa ku leedahay iyo mooryaanimada iyo magaranaysa maxaa ku leedahay xumaatada 30 sano aad ummada Soomaaliyeed aad magaranaysa maxaa ku leedahay aad kala dhamaan laadahay Yurub soo dhawo walaal Yurub caday soo dhawo waxa way aad kala dhamaan laadahay ma aqbali karaan shacabka Soomaaliyeed karaamadii baad naga qaaday Muqdisho sharaftii baad naga qaaday qaxooti baad naga dhigtay meel walba waa nalagu caaya meel walba waa nalagu caaya adduunka ilaahay gabdhaha iyagii aruurtayadii dad magaranaysa maxaa ku leedahay waayeelkaygii kulligay waa wad caayana because of why Muqdisho Muqdishaan degi weyday caasimada yadi baan soo wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh aad baan ku salaamayaa aad iyo aad waxaan ku leeyahay idin leeyahay aad iyo aad waxaan ku leeyahay waa inaan magaranaysa maxaa ku leedahay xisaabtana weeye Soomaaliya waa inaan xisaabtano inteena wanaagsan ee qabyaalada anti magaranaysa maxaa ku leedahay qabaliyada waa inaan maxaa ku leedahay u kacnaa dalkeena وين أكعنا شرفتنا وين الكوى محاوي لا يغير قوما حتى يغير ما بأنفسهم إلا قوم إلى هاي ما بدلو إلا أي سبدران وينا إلى هاي دلمغة دلغة يمحاكو لحماتنا كما سارو إلا أي يو كصوبحان ويو أي اسكب قبطان وأي يو اسكد ويان وكوذ دالن كاي اسكب قبطان ويان إلا سبحانه وتعالى إن بدل ما أي سببت طيب مركيو هربا innagu inaga gacmaheena ku samaysanay inaga dhig baynu ku bixinay oo dhaqaalaynu ku bixinay oo dhufayskaynu u galay inaynu diqaar inaynu sidan ahaano sidan inaynu ahaano oo qarankeenii burburino oo saddex sano qaran ahaano wax kasta ayaynu ku bixinay waxa loo baahanyahay wax kasta inaan ku bixino maanta qaran sidaynu baahi doon ilaahay sidaynu qaran way keenay maxaynu ogaan dabaysaa maxay nagu handeysaa qarannimada haday qabiil ahaan lahaayeen miyeyna handeed lahaan walaalayaal miya ina handed lahayn keenya haday qabiil ahaan lahayn ingiriisku haduu qabiil ahaan lahaa oo qabyaalada qolqolo qoys qoys u ahaan lahaa miya inu hanjabi lahayn miya isku keendiri lahayn ma dhaqaaleen ugu bixin lahayn mareykanku ma qabo haduu yahay qabaail sideen oo kala miya inu ay ma laha ma ciidamo inoo soo diri lahaa bal do fursada ciidamada magaranaysa maxaa kula calooshadu shaqaysayaasha ay magaranaysa maxaa kula daay jooga ma dhaqaal ka bixin lahaa waay reer yurub maxay ku midoobeen waxay ku midoobeen inay qaran noqdaan qaramo iska daa qarana inay qaramo noqdaan bay ku midoobeen qaramo mala doofirso inagana qarankeenii baa la diidan yahay inaan qaran yar noqono oo bal horta aynu ifka u soo baxno hadhow qaramada ay kala dahayn oo dambeeyeen qaran jira inaan noqono oo ciidama leh oo waxa weeye xuduuda leh oo waxa weeye hoggaan leh ayaa la inagala dagaalamaya waxa la leeyahay noo ma yeelan kartaan idinku xaq uma leeyahay aadiyad aadiyad saacadii baa la gaaray marka aadiyad baan idin salaamaya allah idin barakeeyo wa saacadii dariska weeye aad baan idin salaamaya waxaan lahay guuleysta si gudbiya barnaamijka wa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam assalaamu alayhi guuleysta guuleysta yalo geediga wada ku xajiya oo gaarsiya nimanka la yiraahdo culimada culimada soo qoro culimadu waa inay doorkeeda qaadataa culimadu waa inay dalka difaacdaa culimadu waa inay isku taagtaa ummada Soomaaliyeed waa inay runta sheegtaa waa inay xaq cadeeyaan culimadu waa inay xaq cadeeyaan dhaqanka wanaagsan waa inay xaq cadeeyaan caasimada waa in la difaacaa waa in laga difaacaa kooxaha yaryar ee qowleysatada ah waa in laga difaacaa ee magaranaysa maxaa kula mooryaanta ah ee xalaaga ah waa in laga difaacaa caasimada Soomaaliyeed waa in sharafteedu soo noqoto iyo karaamada.